warbixin kooban ka bixiyo safarkii rasmiga ahaa ee uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimid madaxweynaha dowladdan walaalahan nahay ee Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle booqashadaas oo rasmi ahayd waxa loo yaqaan state visit oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti ku yimid shalayto isaga iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada madaxda Xamar halkaas oo uu ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intii uu dalka joogay waxaa suurto gashay Ilaahay fadligiisa in wada hadal laba dhinac ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Djibouti iyo wafdigiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo ra-iisul wasaaraha laga wada hadlo danta iyo xiriirka labada dal iyo adkeynta wadajirka iyo wada shaqeynta labada dal ee taariikhiga ka dhaxaysay waxaa wada hadalka shalay xalay ilaa maanta ka soo baxay in la sii adkeeyo iskaashiga u dhexeeya labada dal wadajirka iyo gacmaysaysiga wada qabsi iskaashiga labada dal u dhexeeya Djibouti waa dal aan walaalnahay halgankii dheeraa ee ay xornimada u soo galeen reer Djibouti shacabweynaha ee dowladda Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in ay ka xoroobaan gumaystihii Faransiiska iska ridaan heeryadii gumaysiga mar labaadna dowladda Djibouti ay u gurmato walaalahooda Soomaaliyeed shirweynihii carta oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yeegleelay buddigna uu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed dib u soo kabateena aasaas u ahayd Djibouti waxaan wadaagnaa taariikh dheer waa dad aan walaalnahay waa dad aan isir iyo ehelbannahay waa dad aanu isku nafnahay Djibouti waa Soomaaliya Soomaaliyeena waa Djibouti lama kala qaybin karo midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa u suurto gashay intii isaga iyo wafdigiisuba ay ku joogeen magaalada madaxda Xamar booqashada in dhinacyada kala duwan ee bulshada ay la kulmaan xukuumadda la sheekaystaan madaxweynaha la sheekaystaan maanta waxa u suurto gashay si wadajir ah labada madaxweyne inay u daahfuraan xadhigana uga jiraan safaaradda Djibouti ay ku leedahay caasimadda Muqdisho sidoo kale madaxweynaha Djibouti waxa uu ka khudbadeeyay labada aqal iyo golaha wasiirada oo ka qayb qaatay waxaanu kula dardaarmay wadajir midnimo iyo iskaashi in shacabweynaha Soomaaliyeed lagula shaqeeyo waxa kale inuu ognahay dowladda Djibouti in ciidamadeena walaalaha aynu nahay ee hiil walaal ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada diyaarna u yihiin mar walba in naf iyo noolba aynu wadaagno la wada halganno kasoo wada horjeedsanno la dagaalanno nabadiidka iyo argagixisada nabad iyo dowladnimo hana qaata dalka Soomaaliya uu ka taabagalo geeska Afrikana nabadgelyo iyo xasilooni wada jir ah ay ka taabagasho taasi waa maxsuulka ugu weyn iyo halku dhanka kasoo baxay wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha madaxweynaha Djibouti safarkiisii isaga iyo golaha wasiirada oo ka tirsanaaba waxa uu kusoo gaboobay guul gacmahaanu ishaysanaa midnimaa naga dhaxaysa wadajir baa naga dhaxaysa walaaltinimaa naga dhaxaysa waana mid sii adkaanaysa oo aan marnaba la kala qaybin karahayn horena u socon doonta Ilaahay idinkiisa intaa kasoo koo waxaan rabaa inaan shacabweynaha nabadda jecel ee reer Muqdisho aan u hambalyeeyo soo dhaweyntii kal iyo laabtaba ahayd ee ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Djibouti iyo wafdigiisa dariiqyada ugu soo baxeen waxaa kaloo ka raali gelinayaa kala xidhnaan shishii magaaladu kala xidhnayd shalay ilaa maanta oo ujeedadeedu ahayd in wafdiga reer Djibouti madaxweynaha Djibouti aynu nabadgelyo kusoo dhaweyno ay nagula joogaan nabadgelyana ku ambabaxaan wixii culays ahaa ee ka yimid intii wafdigu joogeena waan ka raali gelinayaa ujeedaduna waxay ahayd inaynu amniga sii adkeyno waxayna ina siinaysaa cashar aan ka baranayno sidee baynu amniga u adkaynaa nabadgelyada u xoojinaa iyadoo wufuuda inoo imanaysa iyo dhaqdhaqaaqa magaalada iyo dowladnimada hanaqaadkeeduba aynu ka shaqeynayno haddana aynu suurtagelinayno inay shacabweynuhu isu socdaan magaaladu isu furnaato taana waa hawl inoo wada taalla aan ka shaqeynayno dowladduna hormuud u tahay wax badanna ka qabsoomeen wax badanna ka qabsoomi doonaan Ilaahay idimkiisa in maanta safaaradda Djibouti la daahfuro waxa ay tusaysaa nabadgelyada magaalada Xamar inay sii hana qaadayso sii ballaananayso dowladnimada Soomaaliyeed hana qaadayso kalsoonidii dowladnimada Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed lagu qabay
ay laban laamaysay mar walba hore u sii soconayso. Waan u hambalyeynayaa dhammaan shacbinaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacbinaha reer Muqdisho sidii ay u soo dhaweeyeen waftiga reer Jabuuti kal iyo laabtaba ahayd.